musharaxiinta isku siidkan ee Xamse Baashalaandhe iyo Maxamed Siciid Shawl oo qayb ka ahaa isu soo baxa ololaha maalinta labaad ee xisbiga kulmiye ayaa taageerayaashooda u soo bandhigeen wacdaro ay ku muujinayaan cududda taageeradooda. Gaadiid tiro badan iyo dadweynaha taabacsan labada musharax oo muujinayay boorarka iyo astaamaha oo ah libaax iyo lambarka 212 ayaa dhex marayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha labadan musharax. waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa waqtiga aad u hurteen labadiina musharax Shawr iyo Xamse, taageerada aad u haysaan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, aad baan idinka mahadcelinayaa. waxaynu ku ballamaynaa maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u fiican, waa maalin aad musharaxiintiina taageerteen, waa maalin aad sharaf muujiseen, waa maalin aad hiil u muujiseen. waxaanse rajaynayaa maalinta 12 May inaad guul qaadataan, inaad guul keentaan. halwayga dardaaran, halwayga duco, halwayga duco ilaahay. waxaan ka baryayaa inuu ilaahay ina waafajiyo waxaynu doonayno oo khayr qaba in ilaahayna siiyo. waynu helaynaa guusha, waynu helaynaa. halla wayga duco, wayga dardaaran, niman yahow maanu dooranay, cadaaladana ogaada dadka wixiina ka hadhaya waxaydin raacaynaa. xilli baanaad u wada tihiin, taana waa laydin farayaa. waynu shaqaynay, waxaynu soo gaadhnay luqmadii ugu dambaysay, ciriirigii ugu dambaysay aynu soo gaadhnay. waxaan idiin sheegayaa, waxaa inoo hadhay inaynu farta ku hubsanno, inaguna faas baynu nahay. haw biqina baraha baqaha bari karaba, waa inaa farta ku wada hubsataan. wankaa galaysaan maantaba wankaa tihiin, farti unbaydaan ku guurin. diyaar garooba, farta u diyaar garooba. dhallinyaroy, waynu iswada garanayna, kaambeenkii horena waynu wadoogeen. maanta Shawr iyo Xamse waxaa laydinka rabaa kaalintii aad geli jirteen inaad buuxisaan. baa laydinka doonaya. ninkii odayaashiisa ka baydhayow adiga habaar qaatay, waxba isu qarin mayno. kuwa maqan baan fariintaa farayaa, kuwa jooga maaha. intiina joogtay kuwa idinka maqan ka cadhoonina. ugu dambeyntii labada musharax ee Xamse Baashalaandhe iyo Maxamed Siciid Shawr ayaa u mahadceliyey taageerayaashooda. halkan waxaa iga muuqda ardaydaydii qiimaha iyo sharafta lahayd ba horta halkan iga muuqataan. aad u salaamayaa. waxaa ogtiin inaan 10 sano gobolka Togdheer macalinka ahaa, oo aan arday fara badan oo maanta bulshada qaybaheeda kala duwan ku jirta aan soo saaray oo aan ku tabcay. maantana waxaan u taaganahay degmadaydii inaan waxa weeye sidii aan ugu shaqayn jiray aan haddana ugu shaqeeyo, oo aan ka noqdo hormuudka degmada hadduu Alla ka dhigo. waxaa ogtiin inaanan meeshan aan maanta ku socdo aanan usoo mushahar doonan. waxaa ogtiin oo aan waxa weeye makhraati laga yahay mushaharkaan hadda qaadanayay mid ka yar inaan hadda degmada ugu tegayo, oo aanan ahayn mid aan mushahar u doonanayo degmadiisa ahayn, ee laakiin raba inuu daacadnimo iyo horumarka degmada u baahan tahay ka shaqeeya. halkaa guushii baa ka muuqata soo maha. aad iyo aad baa umahadsantihiin. hal maanta waxa weeye waxaan filayaa halkan inay ka imanayso maanta guushii. cid walba indhaheedu way aragtaa in maanta waxa weeye taageeradeennu ay tahay taageerada ugu horreysa. waxa weeye maanta waxaan u baahannahay, degmadeennu u baahan tahay, gobolkeennu u baahan yahay waa horumar. innaga xisbigeennu waa xisbiga horumarka, waa xisbiga horumarka dalka, waa xisbiga midnimada. waxa weeye maanta dalkana waxaynu ku hogaamin doonaa horumarintii looga bartay xisbiga kulmiye. warso sidaa maaha? waxaynu ku hogaaminaynaa xisbiga horumarintii lagu bartay degmadeenna. hadduu Alla ka dhigo sidan si ka wanaagsan bay inoo noqon doontaa. haddaynu soo baxno, horumarkii waxqabadkii degmadu ay u baahnayd way helaysaa. halkan bay ka muuqataa maanta waxa weeye taageerayadiinan iyo taageerayaashan maanta halkaas uu muuqatay bay ka muuqataa. taageerayaasheeda sharafta leh, waa mahadsan tihiin. guul baa muujiseen, way muuqataa guushii, guushii waa muuqataa. mahad baanu idiin celinaynaa sidaa usoo camirteen Burco uga muuqateen. waxaanu idinku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aa u muujiseen xilkii laydinka sugayey, ee aa u muujiseen cududdiinnii. waa mahadsantihin baanu idin leenahay.
مركان ما هد علين تدافو صعب كروح يا بابا صعب كروح مركان ما هد علين تدافو وحن ليه هاي إن أنا كنت واني كي ما هن تورنا يدي شيء كي وحن نقول دورا قفي دو كحيران إن شاء الله مركان يقولي سنو دلي يروي هابلو واني دو كحيران يا بربا مغنا بلقاتكي وحن دو كحيران يا دلي يرد يا هوانكا إن أنا دو كحيران هذا دور كبيرو دنبرا ينو شريا لنو او تاساني دو كحيران يا او وحي باهيهن أنا في يوم دي كتقول دي كبر سدها أنا نقول سلاح سنة دبل قاضية حمس حريض وركة تلفيشن كسان برعو.